الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أن واحد على استي إن أن سوت يديو برنامج كسابسن أن وحبر شدة كارهان أن برشدة القرآن الكريم كا لبرنايو. عندوني أدور قضب أو كوب كوبا إن شاء الله تعالى إن أنت المامو أو كسابسن سيدي أرضي اللغة دي كرا حافظ سيدي أرضي اللغة دي كرا أرضي أخلاق ونحسن سيدي أرضي اللغة دي كرا أرضي عبادة كده دالة صدق ذا قضب أين دوني إن شاء الله تعالى إنان وحكت الماما قضب كوباد هدوكو هرأيو ardayga sida xaafid looga dhigi kara way sahlan tahay ardayga marka lagu keeno isagoo yar talaabada koobaad yaad qaadaysa waa inay noqoto ardaygaas inaad ka dhisto dhanka higaada higaada in aad looga dhiso oo ardaygii isagoon qur-aanka loo bilaabin oo wax akhrin karo ama ugu yaraan uu kicin karo oo intuu higaadiyo uu isu geyn karo taas waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan waxay u baahan tahay marka u horeeya ardayga in xuruufta laga saxo xuruufta qaabka loogu dhawaaqayo in laga saxo oo qodobka koobaad intaa macnuhu markuu ku guulaysto higaadi kale ayuu ma garanaysaa u dhigaya ardaygii oo salaam wuxuu ka bilaabayaa xarakaadkii fatxadii iyo kasradii iyo dammadii iyo sukuuntii cutubka koobaad kadibna wuxuu gudbayaa madkii almaddu bilalif almaddu bilyaa almaddu bilwaaw kadibna wuxuu gudbayaa tanwiintii kadibna shadkii kadibna shadkii iyo tanwiintii oo wada socda كدبنا على القمرية هي على الشمسية. أنت هس سوى أنا سنة أرضي قاعدين لو أقول لكم. أو إريا دقاب كاو حركة سن. وأرضي سوى أنا سنة أبرته. وحي كان سنة يسا إن أرضي كتاب كي وأخريه أما أبو يران وكعيه ومركو هجادي وسجيه وكانه. أرضي مركو هجادي لبرو تلابد كوباد talaabada labaad ardaygu wuxuu diyaar u yahay in quraankii loo bilaabo waxaan aad u jeclaa ardaygu markuu higaada dhameeyo in shahaado yar la siiyo oo loo sameeyo haddii ay suuragal tahay si ardaygii uu dareemo inuu marxalad ka gudbay oo marxalad kale u gaadhay kadib ardaygii quraankii baa loo bilaabayaa ardayga markuu quraanka loo bilaabayo marka u horeysa wuxuu u baahan yahay quraanka in loo yareeyo wuxuu kale u baahan yahay quraanka in loo mariyo waliba marin uu ka daba akhriyo marin uu ka daba akhriyo oo talqiina in magaraasa loo mariyo oo quraanka ardayga aanu soo diyaarsan haddii kale laxni ayuu soo diyaarinayaa oo aan tajwiid lahayn marka waa inaad adigu u marisaa uu ka daba akhriyaa ilaa intuu saddex juz gaadhayo qaabka waa inaad ugu marisaa oo kaa daba akhriya labada juz ee hadhay ilaa juska shanaad haddii hal mar macalin kuu dulmaro kadibna uu saa ku soo diyaariyo waa suuragal marka u marintaas waa muhim weyn aada ayay muhim u tahay waxaa laga yaabaa macalin ardaydu ku yara badan yihiin haddii ardaydu kuu badan yihiin waxaad kaashan kartaa arday carabkiisu aad u wanaagsan yahay qur-aankana si fiican u akhriyaya si ardaygii uu kugu mariyo ama uu ku caawiyo taas waa qodob arrinkaasi waa mid aada u muhiima waxaa kaloo ardaygu u baahan yahay intaanu qur-aan fara badan dhigan inuu helo subcis joogto ah ama muraajaco inuu helo oo maalin kasta qur-aankii uu soo dhigtay wax ka mid a uu muraajaceeyo qaladaadka inaga dhaca waxaa ka mid ah
ardaygii in hal mar loo wada bilaabo alif ya alxamdu, ardaygaasi ma soconayo, suuragalo maaha inuu socdo. Waxaan u baahanayaa mar kasta in loo mariyo, taasina suuragal maaha. Way ardayga qaabka qur-aanka loo qaybsiinayo intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad aan u gudbo oo ahaa qodobka labaad ma garanaysaa wuxuu ahaa qodobka labaad ma xusuusataa? Haddaanad xusuusan dib yarno. Qodobka labaad haddaad dilowday xaggii hore dib ugu noqo. Waxaan ka bilaabayaa qodobka saddexaad, ka labaadna waan dib dhigay insha allah. Waye qodobka saddexaad wuxuu ahaa sidii ardayga looga dhigi karaa arday cibaadada ku dadaala. Marka koowaad ee ardayga qur-aanka la barayo, ardayga macallinkiisu hadduu yahay macallin aad adag oo kakan oo ardayda aada u ciqaaba, macallinkaasi wuxuu noqonayaa munafir, macallin ardayda ka eriya ama necbaysiiya barashada qur-aanka. Wuxuu noqonayaa macallin ardayga necbaysiiya cibaadada. Dabe maxaa macallinka looga baahan yahay? Waxaa macallinka looga baahan yahay inuu noqdo macallin ardayda qur-aanka iyo cibaadada jeclaysiiya. Ardaygu markuu xalqada madrasada joogo waa inuu dareemaa nabadgelyo. Ardaygu markuu madrasada joogo waa inaanu la kulmin ciqaab fara badan iyo hanjabaad badan. Waxaa laga yaabaa ardaygu isagoo kaa baqaya inuu wax badan soo diyaariyo oo qur-aankii uu garto, laakiin qur-aanka aanu jeclayn, madrasadana jeclayn, cibaadadana aanu jeclayn. Qodobka koowaad waxa weeye ardayga in uu dareemo naxariis iyo kalgacal macallinka uu hayo. Waa inay noqotaa madrasadu ardaygu meel uu ka fikiro oo uu siyaado goormaa tegi, oo uu soo dadaalo, oo uu soo dheereeyo, oo uu soo dhaqsado. Marka macallinku waa inuu ardayga qur-aanka jeclaysiiya, cibaadada jeclaysiiya, waxyaabaha cibaadada ah ee qurbada ee ilaahay u dhoweynayana aan lagu ciqaabin. Waa qodob. Haddii laakiin ardaygii la caburiyo oo markuu madrasada yimaado gowdaa laga saaro, oo markuu qur-aanka garan waayo gowdaa laga saaro, oo markuu habsaamo la garaaco, oo wax kastuu sameeyaba ciqaab inuu ka dhasho, ardaygaas qur-aankana uu nacayaa, cibaadadana uu nacayaa. Markaa macallinku waa inuu naxariis uu yeeshaa. Nabiga ayaa lagu yihi sallallahu calayhi wasalam, fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum, naxariis xagga ilaahay ka ahaatay daraaddeed ayaad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd mid adadag oo kakan qalbigiisuna uu adag yahay, hareerahaaga way ka yaacin lahaayeen. Laakiin hareerahaaga kama yaacine, way kugu soo urureen, way ku jeclaadeen. Jacaylku wuxuu gaadhay inay naftooda iyo hantidooda iyo xoolahoodaba ay kaa jeclaadaan. Waa nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa macallinku inuu noqdo macallin raxiim, ra'uuf, naxariis badan, tulid badan inuu noqdo. Qodobka labaad, ardaydu waxay u baahan yihiin markay naxariis dareemaan in loo sameeyo targhiib iyo tarhiib, jeclaysiin iyo cabsigelin. Maxaa la jeclaysiinayaa? Waxaa ilaahay agtiisa yaalla. Maxaa la jeclaysiinayaa? Cibaadada, oo ah sababtii lagu helayay waxa wanaagsan ee ilaahay diyaariyey. Macallinku inuu
ardayda waaniyo oo u wacdiyo. Waa shayduna aad iyo aad u muhiima oo ardayga yar gaar ahaan saameyn ku yeelanaysa, saameyn ku yeelanaysa. Dadka wanaagsan in looga sheekeeyo, cibaadada in looga sheekeeyo, axkaamta in ubadka la baro, tacliim iyo tarbiya ma kala maarmaya, taasina waa muhiim. Ardayda qalbigooda in la qooyo oo la jilciyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qodob aad u muhiima, la'aantiina wax badan aanay soconaynin. Qodobkaas waxa weeye macallinka naxariistiisa iyo wacdigan iyo wanaagan oo ardayda u sheegaya waana isaga ka muuqdaan, waana isaga ka muuqdaan. Haddii kale waxaa dhacaysa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u odhanaysaan wax aanaydu samaynaynin, maxaad u odhanaysaan wax aanaydu samaynaynin. Macallinka waxaa looga baahan yahay inuu isagu cibaadada ku dadaalo. Qur-aanku leeyahay ardayda akhriya oo ku dadaala, isagu inuu akhriyo. Sunnihii nebigu sallallahu calayhi wasallam inuu ka muuqdo ayaa looga baahan yahay. Macallin, haddaad surwaalkii dheeraysatay oo garhkii aad xiirtay oo timahaagii aad qorqortay oo aad facebook saa ugu foorarto, suuragal maaha ardaygaagii inuu weli ilaahay noqdo. Marka waxaan odhan lahaa macallinka waxaa looga baahan yahay an yakuuna qudwatan xasana, inuu noqdo mid lagu dayan karo, wanaagna lagaga daydo. Qodobkaa ku dayashaduna aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan ku noqonayaa qodobkii labaad. Waxaa filayaa inaad dib u soo eegteen. Qodobka labaad wuxuu ahaa ardaygu inuu noqdo mid akhlaaq badan. Ardayda si akhlaaqdooda iyo dhaqankooda aad kor ugu qaado, waxay u baahan yihiin mawduucyada inaad in badan kala hadasho. Aad kala hadasho runta, aad kala hadasho samafalka waalidka, aad kala hadasho xaqa culimada iyo macallimiinta ay ku leeyihiin. Ardayga aad xuquuqda barto, xuquuqda lagu leeyahay. In aad ardayga dhaqamada xunxun aad ka waaniso. Weliba waxay aad ugu wanaagsan waxyaabahaas inaad ardayda qasas ama sheekooyin ku saabsan aad u sheegto. Inaad ardaydii beenta kala dagaalanto. Beenta waxyaabaha ardayga ku kalifa waxaa ka mid ah macallinka ayaa ku kalifa. Ardaygii hadduu runta kuu sheego, haddii aad dilayso, waxa uu samaynayaa inuu been ku rakibo. Cabsida ayaa kulifta ardayga. Ardaygaagu waa inuu nabadgala oo kaa nabadgala si aanu been u sheegin. Haddii kale adiga ayaa ku kalifaya inuu been sheego, weliba ku dhaarto. Xuquuqda in ardayda la baro, xuquuqda in la baro, ardayda in xumaanta laga waaniyo, ay noqoto beenta iyo xanta iyo cayda iyo dagaalka iyo gardarada iyo dulmiga iyo waxyaabaha kale lamidka ah, in ardaygii laga waaniyo loona keeno tusaalayaal nool nool oo wax ku qaadan karo. Ardayda in la baro aadaabta wanaagsan sida al-istidaan, ghadul basar, inay markay meel soo geliyaan ay ogolaasho dalbaan, aragooda inay laabaan, waxyaabahaas in ardaygii la baro oo laga dhiso. Waxaa kaloo ay ardaydu u baahan yihiin in nebiga sallallahu calayhi wasallam siiradiisi iyo noloshiisii la baro. Nebiga abtirsiyihiisa oo dhammaystiran, ubadkiisii, xaasaskiisii, saxaabadii, al-khulafaa ur-raashidun, 10 jannada loogu bashaariyey, qasaskii asxaabta in la baro, siyarkii iyo jihaadkii in la baro
oo looga sheekeeyo. Iyadana way u baahan yihiino akhlaaqdoodii iyo aadaabtoodii iyo macnawiyaadkoodii ayaa intuba ay ku dhismayaan. Saddexdaa qodob ayaan jeclaystay inaan soo jeediyo. Inshaa allahu tacaala waa laga yaabaa aniga laftigayga inaanan waxyaabaha wada samaynin, waxyaaba badan oo iga dhimina ay jiraan. Insha allah waanu qalbigiina iyo qalbigaygaba ku socota ayaan ka dhigayaa. Aad iyo aad baan ud mahadsantihiin si wanaagsan ee aad iila socoteen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila ant, astakfiruka waatuubu ilayk.